kaxdeena isu geeya murqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeena isu geeya magaaladeena qurxiyaay da muqdisho meel walba sidaan oo kale iskugu imaado muhiimadda koowaad xataa kafeega waxaa ka sii muhiimsanaa sidii kale internetka tusaale internetkan hadda qof walba uu wataa gacantiisa ku wataa meel isku imaado lagu sheekaysanaa kafeeha la wada cabaa maalintii dadaa jaanis isku haynin habeenka isku imaada qaarkood ayagoo hal meel wada fadhiya haddana waxaa arkay dad ballansanaa inuu qof walba ku mashquulo taleefonkiisa internetka